بسم الله الرحمن الرحيم دمانتي وان سلامي اصحاب تيدا اودن سومالي اودن انت سماها جعل marka uu horeeyso waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh laba qodob baan rabay inaan u soo galay oo rabay inaan update gareeyo dhamaan shacabka Soomaalida meel kasta joogan khaasatan dadka degan jigjiga sida la socoteen maalmihii hadda ugu dambeeyey waxaan ku jiray hawl adag oo ku saabsanayd masiirka magaalada jigjiga oo maaragtay ka hadlaynay garaad cumar dool inuu yahay the right choice taa dadko dhan bay aaminsan xaaladda hadda ka jirta marka update baan ka siinayaa markii aan waxyaabo badan fiirinay la tashanay odayaashii garaadkii iyo salaadiintii odayaashii kale iyo guurtidii reer jigjiga iyo odayaashii jidwaab waxaa dhammaan la ysku raacay oo la go-aansaday in kow walaalkeen dayib oo loo magacaabay meeyarka magaalada jigjiga in aynu si buuxda u garab istaagno oo fully endorsed marka ugu horeysa dayib waa nin aan aqaano oo runtii waayadan dambe oo dhan ka shaqaynayay hay-adda lanqeyrta cas oo samafala ahaa markii hore maanan ogeyn cidda lasoo magacaabayay laakiin markaan aragnay waxyaaba badanna aan fiirinay waxaan go-aansanay haddaan nahay reer dulmadiid iyo dadkii stakeholderska ahaa in aan fully endorse garayno meyrka cusub lana shaqayno garab istaagno walaalkeen dayib garaadkiina uu tanaasul sameeyo oo runtii ah tanaasul loo sameynayo dadka dartii arrinkaasi waxaan filayaa in uu win-win situation uu yahay labada dhinacba walaalkeen cumar dool aada iyo aada buu usoo halgamay waa garaadkeennii waa guddoomiyihii dulmadiid arrin runtii aan u aragnay inuu khalad yahay oo lagu apply gareeyey dowladdan cusub ee hadda mustafa uu ka yahay madaxweynaha oo aan tii hore aan qaban jirin baa runtii si khaldan loo adeegsaday markii aan aragnay culaysyadii lasoo saaray dowladda markaan ismaqallay madaxdii ugu sarreysay ee deegaanka waxaan garannay in ay dantu ku jirto si nabadgelyo ah garaad cumar in uu ugu wareejiyo xilka walaalkii oo ah dayib ka wareejinaya iyo ka lagu wareejinaya waa laba noo walaalo ah waa laba nin oo maaragtay labaduba kasoo jeeda deegaankaas jigjiga marka waa yacnii hadafkii guud ee aan lahayn ee reer dulmadiid ee ahaa dib curashada in maaragtay laga noqdo tii way hirgashay ninka loo magacaabayna waa nin reer jigjiga waa nin magaalada ku dhashay u dhashay therefore waan totally 100% waan garab taagannahay waxa kale oo aan rabaa waxoogaa communication breakdown baa dhacay
si aad la socotaan dulmadiid waa stakeholderskii maaragtay nidaamkan cusub keenay buu ka mid yahay qayb ka ahaa. Waxaanu markaa ku leenahay stakeholders baan nahay, markaa walaalkeen Mustafa iyo khaasatan aniga waxoogaa yar communication breakdown baa jiray oo runtii ballanta ahayd in wax kastoo dhaca garaad cumar meeshaas joogistiisu inay tahay necessary. Taas annagoo ka duulayna waxoogaa maaragtay shalay iyo daraad saad arkayseen, waxoogaa waxaa jiray in aan arrinkaa ka hor nimid, laakiin markaan waxyaaba badan fiirinay, markaan fiirinay dowladdan curdunka ah inagu aynu maaragtay leenahay, markaan fiirinay Mustafa in uu arrinkaa ka dadaalay, aan ogaanay inuu ka dadaalay runtii, laakiin lagu khasbay oo khasab markii aan ku leeyahay ma aha you have to do that lama odhan, laakiin sharcigu meel uu ka maro uu waayey. Taana aan soo xaqiijinay markii horena aan islahayn ma khusayso maaragtay municipality-ga, haddana waxaan caddeyma naloo soo diray ah anything or nomination, khaasatan councilka jigjiga oo kale oo u dhigmaa la yidhi councilka dirdhabo ama councilka adsaaba inuu noqday maaragtay mid laga gudbi kari waayey. Taasina waa sidaa weeye, oo waxoogaa cudurdaar baan ka bixinayaa maaragtay communication breakdown-ka dhacay. Mustafa waa madaxweyneheennii, waa wiilkeennii, waanan garab taagannahay 100%, kursigaasna inagu inoo hayaa haddaan nahay reer dulmadiid iyo Soomaaliya oo dhan. Waa dowladda curdunka ee hadda dhalatay sad maanta saynu arkaynay wuxuu runtii tallaabo geesinimole ayuu qaaday oo maaragtay heshiisiinta dadka Soomaalida iyo Oromada ah, arrinkaas oo ahaa arrin aan projectigeennii ka mid ahaa oon kasoo shaqaynaynay in colaadihii Cabdiilay iyo kooxdii Tigreeg ahayd ay maaragtay ay meesha dhigeen, in yacni si comprehensive ah oo walaalnimo ay ku jirto aan ummadda Oromada iyo ummadda Soomaalida loo heshiisiin lahaa. Aad baan ugu farxay markaan arkay Brother Jawaar Maxamed iyo President Mustafa oo runtii gacmahaas haysto dirraba kasoo wada degay shacabkii Soomaalida iyo Oromadana meel kula wada hadlay. Arrinkaas subaxii horaan kasoo hadlay, waana ugu hambalyeeyay madaxweynaha hawsha fiican u qabtay. Sidaan hore u sheegnay, madaxweynuhu hawl fiican markuu qabto waan ku taageeraynaa, garabkiisaan taagannahay. Haddii aan khalad aragnana waan u sheegaynaa, isaguna raalli ayuu ka yahay in maaragtay wixii constructive ah si constructive ah loo saxo wixii khalad ee jira. Dadku waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa laba nin, waa wiil iyo walaalkii un weeye Mustafa iyo aniga. Hadda markii laysu eego waxaan nahay dad wada dhashay. Waxaan baraha bulshada ku arkay shalay iyo daraad iyo nin aan filayo magaciisa in la yidhaahdo Roble, Faisal Cabdi Roble, oo runtii abti loo yahay, oo si khaldan u sheegaya lahaanshaha ceelka jigjiga iyo yacni arrimaha noocaasoo ka hadlaya. Horta Faisal waxaan u sheegaynaa, kow, Mustafaha uu rabo inuu naga xigsado annagaa wada dhalannay. Mustafa waa nin inaad arkaya, waa nin yacni runtii aan wada dhalannay, soo wada halgannay, stakeholders aan wada nahay. Therefore Mustafa waa khadarro waa Mustafa, inaad taa u ogaatid baa loo baahan yahay. Dhalashaduna dee ma go-do runtii. Lahaanshaha jigjigana Mustafa 100% kaaga dhow. Waa laga yaabaa tuulo ku dhow jigjiga inaad degan tihiin, laakiin lahaanshaheedu waa magaalo Soomaaliyeed. Kow, haddii la yidhaahdo reer iyo qabiilna runtii he is the owner. Marka taana inaad maaragtay inaad ula socotaan baan rabnaa, oo runtii ninkaasi uu ka been sheegayey lahaanshaha jigjiga wuxuu lahaa xabashiba laga dooran jiray iyo wax noocaasa. Xabashibaad sheegaysaa wixii la doono haddii laga doorto ciddii iska leh, unbaa iska leh ceelkaas.
waceelkii uu yidhi waanu ka gabiyey waxba ku dheeraan maayo. Runtii uu yidhi afar nin ahayd cunta hadhays soo taagtay weyn. Taasi iyadu waa taana intaasaan kaga gudbayaa. Isagoo weliba waxaan arkayay si khaldan rag khiyaar ah oo Faarax Macalin ay ka mid yihiin, iyagana wax ka sheegaya. Ninkaas Cabdi Faysal Cabdi Rooble la yidhaahdo wuxuu kabaqaad weyn u ahaa Cabdiiley, oo runtii intii ummadda la gumaadayey uu kabaha u siday, madaxa uu siday. Marka inuu maanta ka hadlo yacni jigjiga lahaanshaheeda iyo aniga iyo Mustafa waxa noo dhexeeyey iyo inuu soo dhex galo waa arrin runtii aanu boos ugaga bannaana odhan karaa. Taasi waa taas dadkii Soomaalida ahaa ee maaragtay deegaanka deganaana waxaan leenahay xuquuqdoodii oo buuxda waa in la siiyo, khaasatan reerka la yidhaahdo Jaarso oo runtii ah dad maaragtay Soomaali ah amada dhalanay aan wax wada leenahay oo maaragtay loo xuquuqdoodii laga duudsiiyey, marka iyagana in xuquuqdoodii la siiyo. Taasina waa sidaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leenahay dadkii dhalinyartii jigjiga million marchkii aan sheegaynay, jinkii aan lahayn, jinka arrinkii kabtanka ahaa ee jigjiga jinka iyo judwaan haday ku dagaalamaa jinka caraaba, jinkii waxaan leenahay acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Dagaalkiina waxaan leenahay jinow meeshaad inaga joog, waanu arrinkii waa laga heshiiyey, waa la iska xaashaday, waa maaragtay waxay ku dhammaatay si sharaf leh. Odayaashii garaadkii iyo salaadiintii ayaa gacanta ku haya, insha allah beritoolana si sharaf leh walaalkeen dayib in xilka loogu wareejiyo ayaan insha allah rajaynaynaa. Marka waxaan leenahay ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Ummaddii Soomaaliyeed iyo reer jigjiga waxay kaaga fadhiyaan jigjiga, wixii ka baaqday iyo wixii ka ba-ayba inaad maaragtay saxdo oo aad maaragtay ummaddii sharafteedii iyo karaamadeedii dayib aad soo celiso. Garaadkana ilaahay wax khayr qaba uu kale uuu bedelo. Maaragtay Soomaali haddaynu nahay dad wada dhashay oo ehelaynu kulligeen nahay, in gacmaha la iswada qabsado lagana maaragtay sometimes haddii uu waxoogaa uu yar yimaado maaragtay isqabasho, yacni markii la shaqaynayo ayay ku timaadaa isqabasho. Runtii dad stakeholders hawl wada lahna waxaa imaanaysa halkan waxbaa ka saxmay iyo waxbaa ka khaldamay. Marka arrinkaasi waan saxnay, wax dhib oo ka jiraana ma jiro, waana u mahadcelinaynaa dadkii ka shaqeeyey hawshaas. Waxaan rajaynaynaa in insha allah hawlo badan oo kalaan qabanno, dowladdana wixii khaladana aynu ka qabanno, wixii saxana aan ku taageerro, walaalkeena aan Mustafana aan u heelino, saxana aan ugu heelino, khaladkan aan maaragtay aynu uga heelino oo aan dhahno waxaasi waa khalad, maaragtay hala maaragtay ha laga noqdo. Ta aan ku faraxsanahay boqol jeer horena waan ku celiyey, waxa weeyaan khaladka markii loo sheego waa nin qaadanaya weeye, ma Cabdiiley oo kale oo shalay ama daraad khadar markii uu soo galay life-ka. Yacni reerkii reerihii jidwaan qahaaye jigjiga deganaa oo dhankurka laga wada guro odhanayo kale ma aha, waa nin waxbartay, maskax furan oo ehel ah weeye. Marka taana inaad saa u ogaataan, ciddii rabtay inay dhexdeeda ka faa'iidaysatana ay maaragtay aynu u hirgelaynin ha ogaadaa. Dad badana waxaan arkayay si khaldan runtii u turjumaya hadalladayda. Waxaan leeyahay hadalladayda horta kow, weligeed anigoo qof bila aadam ah aflagaadaynaya ama video ha noqdo ama meesha doona ha noqdo oo maaragtay jaifeynaya lama arkayo. Number two, qaar badan baa waxay suuqa geliyeen in yacni dad khadar oo in laf uu necab yahay ama reer ogaadeen uu necab yahay, war ogaadeen waa tolkay aniga ogaadeen ah, oo in lafna waa wiilasheennii
oo halgan soo galay weeye oo muddo dheer halgan ku soo jiray, xaqna way u leeyihiin magaalada ay rabaan inay xafiis ka furtaan rejinka Soomaalida, waayo waa dad Soomaaliya. Oromiya kama furanayaan xafiis meesha la yidhaahdo, amaarana kama furanayaan, meel kana kama furayaan, waxay ka furanayaan magaalooyinka Soomaalidu ay degan yihiin oo dhan. Jigjiga ay ku jirto, ay ku jirto Xaadow, ay ku jirto meesha Alaaliya, meesha Rabaan Goday ay ku jirto, ayay xafiis ka furanayaan, si xorana way u tartamayaan codka marka ay noqoto, haddii Ilaahay ka raali noqdo. Hadday codka ku guulaystaanna waa dad walaalaheena, inay si khayr leh ummadda ku hogaamiyaan baan rajaynaynaa. Haddii codka looga guulaystana iyadana inay sidaas oo kale ay ku qancaan oo maaragtay ay ku noqdaan baa maaragtay iyagana loo baahan yahay. Marka waxaan rabaa inaan arrinkaas aan clear gareeyo, oo maaragtay walaaltinimo iyo ixtiraam iyo sharaf oo laf aan u hayna mooye aysan jirin wax cadaawada ama wax kale oo maaragtay si kale loo sheegay. Waana ku celinayaa, waa dad aan wada dhalanay oon ehelnahay, cid Soomaali ah oo naga xigtaay ma jirto. Faysal Cabdiroobla lahaa Khadar baa miiska u garaacay Mustafa. Mustafa waa walaalkay weeye, miiskana waan u garaaci karaa. Meesha uu fadhiyana waa la leenahay, Soomaali oo dhan baa la leh, dulmadiid baa la leh, stakeholders baa nahay, waxaan leenahay wixii khalada miiskan u garaacaynaa, isaguna wuu ogolyahay. Marka whether you like it or not, that is maaragtay principleka ee dulmadiid ummaddan Soomaaliyeed intii aan karayna aan ku hogaaminayna weeye, inaan saxana sheegno khaladkana aan sheegno labadaba. Akhiiran waxaan usoo noqonayaa qodobkii ahaa, waa shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa qolada videoga soo gelisay markii la afdubay ee halgankii dulmadiid aan ku jiray. Asxaan weyn bay noo sameeyeen, waan ogaa habeenka in videoga la duubayo. In Cabdi Ilaay gacantiisa ay ku dambayn doontana waan ogeyn, Khadar Dheere oo Cabdi Ilaay Seedigiya iyo Ilmaadiradii inay hayeenna waan ogeyn. Evidence runtii aan raadinayna bay ahayd, oo maaragtay codka qofka duubaya laftiisa in la ogaado, gaadhiga laga duubaya la ogaado, runtii wax weyn bay qabatay. Waxay kaloo ummaddii tustay in arrinkaasi uu yacni arrinkii halgankii Cabdi Ilaay lagu riday loo galay inuusan ahayn mid ciyaar ciyaar ah, oo ahaa mid ilaa iyo naf hurid loo gaaray. Marka waad ku mahadsan tihiin Khadar Dheerow, waad ku mahadsan tahay ninka kale ee Aadam in la yidhahda filayaa magaciisa maga aad ma garan Faarax miya mise aad someone oo maaragtay isna jigjiga jooga, ninka soo geliyeena London buu joogaa waan ognahay. Laakiin qayb bay ka yihiin cid kasta oo evidence-ka gacanta ku haysay, qayb bay ka ahaayeen afduubkaasi. Afduubkaasna weli baaristiisu way socotaa, waxaana laga ballan qaaday markii ugu dambeysay hadda aan Ethiopia aan joognay in ninkii geystay gacantaas lahaa, horta mid waa xidhan yahay Cabdi Ilaay buu ahaa kii laakiin fuliyey in gacanta lagu dhigi doono. Waxaan idinku bishaareynayaa ninkii oo korneyl ahaa, korneylnimadiisa horta kow wuu waayey, number 2 yacni sharcigaa la horgeyn doonaa. Cajaladanna waan safe garaynay, originkeedii meeshu ka yimidna waa la ogaado, London baa laga soo geliyey, ciddii soo gelisayna waanu ognahay, iyada lafteeda waa evidence. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dowladda Maraykanku inay baarista qayb ka tahay, FBI-du qayb bay ka tahay, hay-adaha amniga ee Maraykanka oo dhan qayb bay ka yihiin. Arrinkaasina waa arrin labada dowladood hadda dhex yaalla weeye, USA iyo Ethiopia. Dowladda Ethiopiana way ogtahay, dowladda Maraykankuna way ogtahay, dadkii kale xogaalka ahaana waa ogyihiin. Marka waxaan leenahay absame waa mid, Soomaali waa mid, kuumada waa mid, Soomaali oo dhanna waa mid weeye. Ciddii rabtay inay annaga dhexdeeda ka faa'iidaysatana idin ma soconayso. Ka hadda xilka wareejinaya iyo ka lagu wareejinayana waa laba wiil oo Ilmaadeera weeye, oo siduu sheegayey ninka la yidhaahdo Faysal uu lahaa ree wiilwaal meesha waxba kama aha. Faysal waxaan kuu sheegayaa ka laga bedelayaana waa ina wiilwaal, lagu bedelayaana waa ina wiilwaal naadirkii weeye, sidaa ula soco.
jigjigana gacantii dadkii lahaabay kusoo noqotay, weligeedna insha allah ay ku jiri doontaa. Waana la horumarin doonaa magaaladaas, xuquuqda dadka maaragtay kale nala deganna waa ilaalinaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay Somali State guul, waxaan leenahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar guul baan leenahay. Waan ku garab taagannahay had iyo habeenba maaragtay cid wixii saxanna saan sheegna waan kuu sheegayna, wixii khaldanna waan kuu sheegaynaa. Waana maaragtay waxaan leenahay gacmo furan madaxweyne kusoo dhawow, runtii wax badan baad qabatay intii aad timid. Oo kow ay ka tahay calankii sharafta lahaa ood soo celisay, astaantii soomaalinimada ahayd ood soo celisay. Markii ugu horreysay oo qof soomaali ah oo rijinka madax ka ah uu si cad oo bareed ah runtii uu u sheego halgankii ummadda soomaaliyeed ay soo martay ee 64-kii 77-kii kii ka dambeeyey ee soomaali galbeed itixaadkii iyo dadkii kale ay iyaguna mujaahidiinta ay soo mareen kii oon lafta dhammaantood inuu ahaa halgan xaq ah oo runtii dadka soomaaliyeed xuquuqdoodii lagu raadinayay. Marka madaxweyne, taana waan kugu mahadcelinaynaa wax aad qabatay. Calankaa in lasoo celiyo runtii dad badan dureen bay maalinkii aad sabo labadeennu aynu ummadda u sheegaynay, dad badan baa waxay lahaayeen way degdegayaan, these guys are going too fast. Laakiin waxaad xaqiijisay within a month in calankii iyo astaantii soomaaliyeed lasoo celiyo, in rag badan oo dad badan oo ka mid a kuwii ummadda dhibay ay maanta ay sharciga ay la horgeeyey, in badan oo khadardheeri iyo kuwo kaloo tuuga ay ku jiraanna iyagana sharciga la horgeyn doono, xasaanadda laga qaadi doono, cid kasta oo ummaddaa ka gashay dembina iyadana lala xisaabtami doono. Oo weliba aan jeclaan lahayn in maxkamad soomaaliyeed, jaj soomaaliyeed, xabsi soomaaliyeed intii la keeno in iyagoo aan maaragtay aan wax maaragtay sharciga la waafajinayo oo sidoodii aan suuli iyo boosmeere aan lagu ridaynin in sharciga la horgeeyana maaragtay waan rajeynaynaa hadduu ilaahay oo gacan soomaaliyeed, jaj soomaaliyeed weliba uu xukuma cabdiilay iyo kooxdiisaba. Dad badan baa lahaa lasoo celiyo, fikirka waa aaminsanah in lasoo celiyo, jigjiga maxkamad lagu saaro oo runtii ay noqoto dadkii uu dhibka ka galayna oo ay ku markhaati furaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay shaqo fiican baa socota, insha allah wax fiican oo dambena waa la qaban doonaa. Marka yacni walaaltinimadu wax ka fiicanna ma jirto. Wiilwaal baa horey yidhi baan umalaya, narka ragga walaalo wuxuu ku dhaamaya ma jirto. In la wada tashado, wixii hawle la qabanaya la wada qabto, stakeholderska iyadoo la ogyahay, waan ogahay madaxweynuhu inuu ogyahay inuu ka xun yahayna waan ogahay, yacni khilaafkii hadda maaragtay muddada yar ahaa. Marka walaalkay Mustafa iyo hogaamintiisa saraba waxaan leenahay aada iyo aada baan maaragtay idinku faraxsannahay, idiin soo dhoweynaynaa insha allah idinkuna inaad ummadda aad si cadaalada aad ugu shaqaysaan ugu adeegtaan. Heegada iyo wixii nijaasta ahaana ee magaca maaragtay oo la xumaynayeyna iyagana in laga fogeeyo, oo siduu garaad kulmiya sheegay oo nafta saxda ah lasoo dhaweeyo, oo kuwa tuugta ee heegada ee magaca oo laf ku dhuumanayana maaragtay iyagana laga waxeeyo oo dhinac looga dhigo, oo weliba dunuubtoodii lagu qaado kuwii heegada ahaa ee magaalada gubay ee rafaadiyey. Marka waxaan leeyahay aada iyo aada baan maaragtay idinku mahadcelinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. I know it's a little bit late inay Ethiopia u tahay, laakiin waxaan leenahay midnimo, waxaan leenahay Viva Somali, Viva ONLF, Viva dadka maaragtay samaha jecel oo dhan. Dadkan jigjiga deganna waa dad walaalo ah, dad wada dhashay weeye, hal oday oo kuumada la yidhaahdaa wada dhalay. Dadka soomaalida kale iyaguna meesha nala deganna hal oday oo soomaali la yidhaahdaa dhalay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya down heego, insha allah khayr bay noqon doontaa.
waxaanan soo dhaweynaynaa cid kasta oo samaha ummadda jecel oo si nabad ah raba inay maaragtay ay fikirkooda iyo nidaamkooda ay ummadda uga dhaadhiciyaan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.